waxay ahayd goor galaba anigoo ku ciyaaraya xafadeyda agteeda baa waxaan la kulmay qalab ka mid a hadhaagii dagaalkii siyaad barre waxaan ku war helay iyadoo ila qaxday markii aan waayay labadayda lugood isma lahayn rajo dambaa ku taalla waayo wax kasta waan ka rajo dhigo xitaa isma lahayn dibbaad u istaagi doontaa laakiinse waxaan u helay fursad inaan helo rehabilitation center aan ku helo lugo artificial. Waxaan helay fursad labaad oo ah inaan ka qayb galo shirkii Midnimada Adduunka ee ka dhacay waddanka Switzerland. Waxaan u helay fursad in laygu dhahdo halkan iska joog, familygaaga iyo dadkaagana lagu keeno. Waxaan dhahay aniga waddankayga igu celiya, wax kale aniga kaas baa ii fiican in iskuul aqalkayga agtiisii laga dhiso. Aan gaari karaa iskuulkii anoo joogaa la dhagax dhigay, waxaana loo bixiyay magacayga. Inkastoon ahay qof labadiisa lixaad waayay, haddana aniga ahaan iskuma arko. Alxamdulilah, jaamacaddayda waan dhammaystiray, sidoo kale waan shaqeeyaa, sidoo kale waxaan ahay hooyo haysatata caruur. Marka aniga mama arkaba in ay caqabadi jirto, laakiinse waxaan u arkaa in qofka isaga caqabad lagu yahay, waayo adigii wax kastood adigii ka gudbi lahayd waxba caqabad lagaaga dhigaya.